السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد سلام دمان أصحابتي ذقالية أصحابتي نقالية سيتهين ما في عنتهين دمانتين ما نبت قبتين إلهي إذن كي سوي ذي رجينا الله وكلا بريد كلا ورلا قرابة سيتهين إن شاء الله إلهي وحي نوذ ويدي دمانتين خير إيا فرحات إيا بشبش إيا برواقو هذا مر بلي سمقلينين وحوايا هد إلهي بأقموكت anigu meesha waa isku soo galaa nafteyda leen ka hadli karaa iyo intaan ka warqabo waana la nabad qaba alxamdulillaa allah khayrka noo siyaadiyo adigana dhankaaga sidoo kale insha allah khayr ii soo dhawaada noo soo dhawaada khayr iyo farxad la soo dhawaada hadaa waxaan arkayaa markay ahayd around 11 iyadoo la leeyahay hawada hawadii oo gacdamiya maya waa mashquule laakiin way kan soo dhawaada qayri farxad soo dhawaada adduunyo nin joogo maxaa aragtay kuu laabanaa la yiri adduunyo waa iska howlo badan tahay qof walbana mooyihiisa u shuuran been maaha haddaan heli karo fursad aan maali ilaahay keeno hadallada xigmada la aan uga hadlo aan uga hadli karo aan dhahe waa ka soo hadli lahaa waayo waxyaabaha aan adduunka ugu jeclahay ka mid tahay waayo waa aqli meel fadhiyo qof kaloo walaalka ilaahay kaaga soo qaaday adigana haddaa xasil noqoto ood u fiirsato aa ku baashaali kartid marka nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban ama qof adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban waa beautiful because wax walba ood u laba fiirsanayso ilaahay garaadkaaga ha tusee waxbaa ka fahmi kartaa marka arrinka aan maanta u fiirsanayno waa arrimaha dhuudhuujinta caafimaadka ii soo dhawaada noo soo dhawaada qayr ii farxad la soo dhawaada dadka waxaan ku dhiirageliyaa dantaada garo dantaada garo allah ku garadsiiye allah noo kasa danteena inaan garana dhammaanteen waa wax muhiima laakiin waayaha ku muutina waayaha ku muutina dad fara badan markay message reebaana waa dareemi kartaa baahida loo qabo informationka information waxa la yiraahdo dad baa millions yaa hubsiin eetir soomaali halaala sistaa yerbaadiyaasi u gel jecliyan waa ogtiin geela waxa waayaa ilaahu ii daawaaye ilaahay ka taabani waa markaa du xataa amarka ilaahay ku dhaco geelo iska xanuunsado iska dhinto waa laga qaraacmaa marka hubsiina yar hal dhanaa la siistaa hal geela oo du ogtahay ina ma aragtay meel weyn kuu taagantahay ayaa la siistaa marka waxa la hubsado waxaan kala jeedaa taas dad badanaa masaji ii reebaayo waa ka xumaa qofkii xanaaqsan allaha caafiyo qofkii xanuunsan allaha qalbiga u dejiyo qofkii darar ku taagan yahay ama confuse ku taagan yahay ama si un u yara ma aragtay caburan waa dareemi karaa aniguba anoo muraad leh oo dantayda dhinaca iga jirta garanaynin oo su-aalo badan qabo aryaa ii sheegooy waaya sax marka inaa idii soo noqnoqdo inaa idinla sheekaysto inaa idi dhiirageliyo waa ku faraxsanahay wax sanalaha ii soo dhiiba iyo wax laga duceeyo waxaa la yidhi war haay kii wax kuu taraaya haay hadal marba hadduu waxba kuu tarayn ha kuu gooyo soo dhawaada khayr iyo farxad la soo dhawaada waxaan rabaa inaan dhiirigelin idinka siiyo waxyaabaha nafta lagu sheego ayaa mahan waxa waaye maasha allah waa la hadlaa dhakhaatiiraa la raadsadaa meelaha laga warwareegaa yaa bilcaan yaroo meel joogtaa loo tagaa yaa maamwaana lala xiriira haddii la rabo qof kalo yaa korkaagii fisikli taabana ani kulli maba ku taabanayay aaladaasaan kuu dhex fadhiyaaye laakiin dad waxaa jira dadka riixriixo ama gubgubo ama tuutuujiyo yaa wax noocaasa iska jira mugti marka gabdhihii hadda waa soo jeesteen meelahaasay galgalaan laakiin weli waxa waaye maxaa roon maxaa qaldan talada ilaaha loo dhiibto aniga ma ogihe inaa waxaas ku dhaqaaqday inaa dhaqtar u qalab aruursanaysid dhiirigelinta noocaa u rabtid ma aqaani laakiin dhiirigelin oo dhan isku meellay ka timaada waa geed iyo xididkiisii yaa xiriiraa ka dhexeey sax marka soo dhawaada welcome horta gabar walbe oo wax damacsan ama dhiirigelin rabto waxaan dhihi lahaa horta adigoo insha allah faraxsan talada ilaahay u dhiibtay ee duceystay bal hawshaada gal marba adoo qalbi naxnaxaaya howlaha isku gelin jeebkaagoo qalayla hoos howlaha isku gelin waayo hadhowto qalayloo kasii qaadaa mugti
adnina isbaanida rabta marka waa kula talina talawaati ilaa hada talada iga qaadanaysid gabdheheen isdhuujinaya ama wiil isdhuujinaya ba hadaa tahay qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha bal jidiinka wax maray jidiinka qoy qalbiga qoy nafta qoy maxaa nafta lagu qooyaa duco waa kuu duceynaa adigana duceyso ilaahay bari qur-aanka ilaahay isku dabiib wax kalehe lama rabayaa ha isku aadin kitaab gaabloo iyo dad oo biyo lagu bilbilaayo iyo waxaas iska dhaaf haddaad aadidna waxaa kala kulantid qeyr allah kaaga dhigay kolle kitaab gaabloo maba kuu tilmaameenbo ka allamagan laakiin bilbilkaan la sheegaa dadaa dhahooy waa ku caafimaaday It's all about niyadda. Haddaad niyadda gashid buur inaad fuushid buurta dhakadeeda markaad tagtida caafimaadka dareemaysa ilaa waxaa niyaysata buurta dhakadeeda inaad xoogaa kusoo biyo cabto sax marka bal waxaa iska niyaysata samee laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa 14 qur-aanka cadadiisa ayee wax kaloo ka bedelan ha isku raadinin faalaa sheega iyo ebelowbaa sheega iyo waa lay sixray iyo waa layga dhacay iyo waxa iska ilow oo weliba bishii barakaysnaydaan ku jirnaaye ilaahay uga towbakeen ha layska daayo ha aaminin ibni aadan inuu wax ku yeeli karo aamin ilaahay inuu wax kugu sababi karo waxna kuu sahli karo waxna kaa qaadi karo simbol dhinacaas xag rabbi markaad hawshaada kasoo xalido oo qof ilaahay talada u dhiibta aa noqoto dhanka kale haddii loo soo jeesto iyo nafta iyo sidee loo caawiyaa horta farxad meeshaiyo ka marnaanin qof marba hadduu degdegaayo madluun yahay ciriiri ku jiro cay iyo rafahad iyo dhaliil iyo balaayo iyo dood iyo yuus iyo eed iyo intaasoo qalaba haddaa sidatid anigahe ma garanayo naftaasay nadiif ku noqonayso waxaasoo laysku geegeeyo waa madmadow qalbigoo madmadow lehna ma aqaaniya si qanaaca loo helaayo soo staa daliitin bilow inaad iska daliido iska nadiifido madmadowga waa iga talo haddaa qaadanaysid maxaa kuu soo haray marka la qoynaayo jirka hadalkii ahaa qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa been maaha cuntooyinka markaa gudahooda la galo oo la bartay waxay taraan qaaraa ilaa xididada nadiifina ilaa iyo xididada nadiifina haddee inaad xasil noqoto ood uruurido ood dhalooyin iyo weelo lagu shubta iyo maxaan ku yidhahdaa meelo la kala dhigdhigta iyo magacyadoodii iyo noocyadoodii iyo inaad isjeclaysiiso oo dhaxda baarataad ku heli kartaa ilaahayba hadduu ku siiyo xoogaa yaa lacagood wax ku gadato haddahe waa kan suuqii waa camiran yahay weligaa firshada ma dhex martay suuqa leynkan iyo leynkan iyo leynkan iyo leynkan waa wada qudaar maxaa digira maxaa bocora maxaa kane maxaa ku adi isjeclaysii lee lagaa rabaa kabacdina isku aqoolo insha allah ka dharag una arag cuntada dabiiciga inaad ku dharagtay iimaanka hoh wuxuu u yiri bariisii baasto dadka reer dabiibe ee weliba sanada reer dabiib ahaa hal maalin inay baasto cunaan naftooda lama jecla xataa hadday dan u qabato waxbay tabanaan kolay habeenkii loosi iyo caana garoor iyo wax ku cararaan howlo kale ayaa jakam ka siiyaan marka isku roonoo wax waa kuu hagaagaan insha allah midda kale haddaad rabta xagga fertilitiga inuu kor kuugu soo kaco joogtayso maaha labadoo biloodaa cunaa dabadeedna caawihee wax la joogteeyaal rabaa joogto adigoo da-daadu socotaa waxaa rabtaa hal bil gudaheeda inaad hawsha kuugu kala dhacdo ilaahay waa kaaga yeeli karaa aniguba waa arkay anoo hal bil nafaqo qaatay bishi dambe aan dhiig soo celino caadadii soo noqono ilaahay ilmo ii guntay waa arkay anigoo 3 sano miyaa maqaan isku waday nafaqo kabacdi ay shaakada ii hagaagtayna waa arkay anoo ha dadaalay sangafuurka u dhuudhuubay oon jahyo joh u lahaa ilaahayow marmar waaba iska uu jirabo madaxeega wixii biyo ku jira iga soo baxay marmar waa iska qosol gariiraa mar waaba caroona waxaan dhahaya basuu iga yaa dabiib ilaah waana dhihin balaayahays dabiibto dooda aan qabo keliya afkayga waxa ka imaana xataa positive ma laakiin maalintu ilaahay ii hagaajiyay hawshaydii duco halkaasaa soo fariisto ilaahanu xamdinaqe laakiin itixaan waa aragtay
arbu yaqalin halagu soo agdhigo iyo warqad yaqalin imtixaanka buuxi halagu dhaho waa jareyne hadaa taqaanid xataa wax waa jareyne waayo kalsoonidaaba kaa dhumaysa soo ma maxaa u malayne arrin adiga keliga xataa aanan ahayn oo adiga iyo sawjkaagani laga rabo ilaa keligaa ma dhalaysid maanta hadday ukuntaada caafimaad leedahay way caadadaada saxantahay oo raximkaaga nadiif yahay oo wax walba dhaku yihiin oo xaajimaco wixiisa ee buuka buuka yihiin kabar nin dheeroo xoog badan halkaas soo taagana ujeeda xagee xanuunaysaaba leedahay shantii boodoo ka midii adigiibaaba ugu jiidaa inuu xanuunsaneen shahwaadkiisa haddii microscopeka la hoos dhigo saa loo fiiriyane mid qaloocaya mid dhaqaaqayni mid cararaya mid wareersani wax kala jeeday noqon karaan markaasaa laga yaba 5 sano 6 sano 7 sano inay kaaga baaba'do odagii baadan caafimaadkiisa war u haynin ar maxaa u roone ar maxaa u roone yusii marka bal ilaahay ha la baryo ilaahay inuu ku iftiiniyo wixii qaldan waxba haddayna qaldanayn ilaahay inuu idinku risaqo idinku ammaansado owlaad kheer qabto oo saalixiine waad ogtihiin ilmaha qaarkood xataa lama kori karo dhibka dhibka ilaa indhaha kaa ridin marka ducayso ilmahaaga soo daahay inta ilmaha ka soo daaheen waxay la soo daaheen maa naqaanaa macquul inaad duco u baahanta ilaahay adiga ku asxaan falay uuna hore lagaa siinin kuwa biri waxay noqon doonaan annaga aanan ogeyn hubaal ilmaha qaar dhibkooda adduunyada sidee dhib loogu qabo haddii lagu soo hordhigo adoon dhalin haddii lagu dhihi lahay ma dhalee canugan laakiin cashirkiisa oo dhan lagu tuso ilmo badan waxaa la dhihi lahay ya allah iga hay kuwan maya ilaah kuwan ma ka bixi karo mas-uuliyadooda waa ku dhacaa itixaankooda waa ku dhacaa waa ilmaha mas-uuliyadaadi waa maanta haddii xataa uu si kasta u fiican yahay oo diinta diida maxaa sameynaya xadda waa ka ducaysanaysoma markaa aragtid ilmo yaryaroo dhallinyaraaho soomaaliyeedoo gaalo noqday ka alla maganaa leeda alla ilaahu qalbiga u adkee hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda alla ilaahayo ka soo qabo alla ilaahu soo hadee alla ilaahu soo celi ilaaha u barye qof xun haddaa tahayna waaba sii habaareeba orod gaal yaho aada dhehe sooma marka fiiri hadduu ilaahay fursad ku siiyey aad ku ducaysatid ilmahaas caafimaadkooda cimrigooda cibaadadooda ceeshkooda diintooda darajadooda karaamadooda ilaahay inuu kuu khayro owlaad kheyr qabto saalixiina kaaga yeelo soo ducada badi ducada badi oo ayaga iyo firkoodaba ilaahay u bari iyo intii islaam iyo owlaadooda iyo firkooda laguma farxayaga hadda cunug hadduu dhaho gaal aanahay dhallinyaro ah hooye aabaa dhalay kaniisa doo noqdo ama kaniisad aabii hooyaa dhalay gacanku dhiigla hadoo noqdo aabii hooyaa dhalay jeel haddii lagu kuuso noloshiisa inta ka harta aabii hooyaa dhalay murugada qabata haddaa ogaalaheedeen dadka ilmaha ama jeel ka galeen ama gacanku dhiigla ka noqdeen ama tuug ka noqdeen ama tiirka la geeyo ama wax fadeexa ay sameeyaan ma malayn kartid marka duriyada duriyad qeyr qabta allaha nooga dhigo intaa haysan allaha siiyo intaa haysata allaha u barakeeyo adduunya waa calaf wax laga qaadaa lama ogo laakiin ducada ilaahay inuu naga soo sarifo owlaad qeyr qabto oo saalixiina taas markii laga yimaado oo ducadaas aad barkato haddaadan dhalin aad ilaahay ugu xamdido ugu shukrido waayo waxaa dhali laheed lama yaqaano adiga ma ogid waxay noqon lahaayeen meeqa canugu caasiya jirto oo maanta haddii lagu dulgeeyo oo kaamirad lagu furo si ay waalidkooda ula dhaqmayaan kanoo kale ma rabtaa sakan isha ma libaqsateen mayaad dhihi laheed ilmalaana laga qaatay siduu hooyadii u galaa ama aabihiis u galaa anoon dhalin da baaqato inuu ii noqdo aa la qaatay ilmaha qaar waxaa la yidhaha dhib badanaa kan inuu ii saqiiraa la qaatay ka warane ee walaashaadii ooyaysii walaalkaadii ooyaayay ma ogid ma ogid ilmo adiga aad dhashay yaa kaa celinaa soomaali mahmaad waxay tiri caasiga albaabkaaga ma moogo ummaduu kaasoo ilaashadaa bikosadaa dhalay cid kale intuu u tago ma cambacambeynaayo ma caynaayo ma handadaayo albaabada uma garaacaayo kelmado xun ma ku dhahaayo wax ma ka xadaayo waa ku dilaa ma dhahaayo ay aabo dhan ka warano meel gidaara ku ooynaa maxaa dhacay wiilkiisiya laba feersoo laqsiiyey gacan hadduu u qaado laba cadow u kala jari karaa
لكن هذا دلي بير واحد دلي ياتها ما علنت وده شعر بتل غصار هذا إلهي كاس وصرفة ما حسميني قد هذا سيدي قف توقو كويني سا روماني اللي انت هذي قريني هو يدي قرق مركا لغفاروق اسكا ويني محي سميسا مركا ولا لها انويل عرانينو اما مر لبادي مركا لب إلهي المكا ربو دعيستا الم الم وحاكفي عن إنا الدعاء ذاك الرئيس ما علنت إلهي كور السقن أولاد غير قبط أو صالحين الله كاغيال آمين يا ربي مركا إس ديارين تا أو المهل إسكو ديارينا دولي راذي معها دوانا راذي عنانا راذي فرحات راذي دعاء راذي كو دعاء ذبك بالله غير الله هذا السيو تضبضنا أول هيه ويري إلمو هذا قذالي ودقين وادو عيسان عيان ماهان مساجد ذي إلهي فراشان ما شاء الله قبر صدقو إيه قبر دعو أي نقطين إلا أهي وحي أقدرنا خالي كطا ما عالنتو إلهي سياني ويسويسا لكن إلموي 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 ما جرتو الدنيا دوا وضع عشر وادركتين صوما عنو قلدن هدا عركتاني أما قفويني أما قفيره إلهي أبري والدا دل أما هنو لاذانا ما هدنتانو قفهم بيد وقت حمك ويهين عركت حمك ويهين هذا كوه هذا بركة كوه حرن الدعاء ذا وحي أخيرا إبري إلهي أو دون كان هدو كان أي مري دونان الله سي الدعاء ذا بتصا ولا شا معان الدعاء قبل كل هذا نيس سيدا ذوق الدعاء إن شاء الله قبل حيث أوركي أروح لك سيدنا الدعاء تنولي أنا نهلنا إلهي دبر كذا قصص صرفنا الدعاء إلهي نجر جدك safarka ulaad raadinta jidka taa ka dhibla ilaahay inuu uga dhigo dhamaan I love you so much kulligeen wa salaama qeyr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydiina dhamaan ducada naftirkeeda hala jeclaado insha allah waay marka jeclaato mar iyo laba ma duceysanay sidii mar walba duceysanay sadaqada nafta jeclaysay mar iyo laba ma sadaqaysanay sidii mar laba mar walba sadaqaysanaysa hadalku kaliya hata waa sadaqo hadalkaaga macaan وقف بإسلام ودعيني سيصدقي سو غير الله هيدي سيو ورقاد السنة الله سهلو ورقاد السهلا يسيد السهلا يكالكورين سهلا يأولاد غير قبطو بركيسون وصالحين الله كيالو آمين يا ربي I love you كلين فالل النفط هذا أحبي إيه رادي المها أديقو حسل رادي المها أدو الدعي ستي أوحي الشرق الله كمكان قلي وحي ربطها نقطو راذي المها الراذين أدو نيرفسة أدو ضيقة دونايو أديقو ضرر كو جيرو أديقو عدادس كو جيرو أن واقع حمهاي حدا يددكو ضرران وأوغه الدريقي اللي مربو ولي أور ميالة قبرا لدها الممرد الشي وليا وليا آلغو دها والغو ضررا مرك رالي هو كن إيكو جير رالي هو أمد إنتي أفكا كو دو دوبتو دان أنيقا مذيحيقا كو أفي إسكناف وحبام أوغا أيقا وحو إلهي هايو أيا أديقا لغو دارارا مرك أديقا نفت هادي ها دارارين قير بضاني فرحادان إلهي إنو وذوي دير أمانتين I love you so much وإنو يكليبكا كلاك أدو إلهي رادو نفت هذا حاسل كيد الرادي فرحاد ديد الرادي إن شاء الله وحي نفقانه وكشاكي سنينا صاحب دانوتا هين فيديو جيكوسو دعبو فلان دغيسو هدا اودين نودعي قلبي غانا قير وشاك الى هين تلد ودا هاي عفي عافي ماد وينو يكليب كلي هدو الى هيرادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.